kudhiirada marka dhalinyaro idinka idin kamid ah oo dadkeena caadiga shibilka kamid ah oo kelmado kookooban oo dhiirigelin iyo baraarujin ah jeedinaya ayaan labalaba daqiiqa siinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal oo magaalada gaalkacyo dhalinyaro nabadaynta ka shaqeysta kamid ah ayaan soo dhaweynayaa. Maxamed soo dhawow, kadibna wiil iyo gabar kale ayaan siinayaa. Su-aalahaan gudagelaynaa. bismillaahi raxmaan raxiim. sheekhi wasiirka iyo martida iyo dhalinyarada dhammaantii waa idin salaamayaa. bismillaahi raxmaan raxiim. dhammaantii waa idin salaamayaa. salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. raalli noqda idinkoo raalliya gadaagadaal dhalinyarada ha iisoo fiirisa. dhalinyaroy, marka koowaad haddii wacdi iyo waano wax tarayo suldaankeenna sheekeenna maanta dhegaheennu ku shubay ayad qur-aana waxay leedahay watacayadaha uduna waaciya. marka kuwii waanadaas iyo wanaaggaas wax ku maqla allaha naga dhigo. qof walba oo naga mid ah waxaa la doonayaa caqiidadiisa inuu kor u qaado. ma jiro qof dhalinyaraa oo laba mar dhimanayo, qof walba hal mar ayuu dhimanayaa. haddaa aaminsan tahay dhalinyarada meelaha ka hadlayso in dowladda ay ku jiraan ama maaragtay mansabyo sarsare ay hayaan, aniga waxaa ka mid ah dadka dowladda aan u shaqaynin, madal walbana ka soo muuqdo dhalinyaradana ku dhiirigelinaya in magacooda iyo sharafkooda iyo qayamkooda kor u qaadaan. hooyada, walaalka, walaasha, aabbaha, nin dilayo haddii aad ka baqayso face mask kuu xiran yahay, aad doonaysa karaamo darro inaad ku noolaatay, sharafka noocaasa waxaa dhaamo adiga oo intaa xari qolkaaga dhexdiisa ku xireetay isdilo ama isdeldelo. dhalinyarada muqdisho waxaan si gaara u leeyahay waxaa jirta xigmad tiraahdo adoo dhaxal reebi kara ha noqon inta aan la tabin. inta qarax aa ku dhiman lahayd ama caawa hotelkan tii lasoo weerar aa ku dhiman lahayd si gobonimo leh u dhimo. istaag wadooyinka, la hadal dhalinyarada, shabaab way jabeen, magaalooyinkay soo galayaan, laamaha sirdoonka la hadal, xogta la wadaag, dadnimo ku dhimo. qaado qoriga, social media ha ka dagaalam, dhalinyarada maaragtay wasiir Maxamed Barre uu hogaaminayo soo garab istaag, aan isku dayno shacabka sharafkooda difaacanayo inaan maaragtay shidaal rasaas iyo gurmad aa u aruurino. dhalinyaro waxaa idin leeyahay qayimkiina nooleeya aad santiina. asalaamu calaykum. waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. waxaan iminkana u yeerayaa Ikraam Cumar Cali in yana ay daqiiqad qaadato ilaa laba daqiiqo. Ikraam soo dhawo walaal. Ikraam mikrofoonka u geeya. bismillaah. waa mahadsantihiin dhammaantiin wasiirka dhalinyarada iyo sheekh Cabdiqani Qorane iyo daadhayaasha iyo gudoomiye Zainab. waa salaamayaa dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashayna madashaan. waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. assalaamu calaykum. bacda salaam kolley anigu uma hadlaya sida ragge, waxaan u hadlayaa sida dumar ahaantii. haddaan dumar nahayna kolley waddanka ama aan shabaab ka difaacano ama qolo kale aan ka difaacane, waddanku difaac buu naga rabaa nagoo dhalinyaro ah noocu doon ha ahaadee. ka dhalinyaro ahaana wax walbo waddanka lagu difaaci karo oo qolo kastoon ka difaacan karnana waxaa muhiima inaan difaacano u istaagno. dumarkuna mar walbaba lafdhabar bay ahaayeen. lafdhabar hadday ahaayeen waxay diyaar u yihiin 13-kii dhalinyarada ay hooyaa dhashay. kuwa maanta dagaalamayana ama jiidaha hore joogana hooyaa dhashay, waxaa la dhashay gabdho, intaasoo dhanna waxay diyaar u wada yihiin inay waddankooda difaacdaan. haddaana qoriga qaadan aanaa kasoo muuqan meelaha furinta
kulay kuwa briska karinaya oo caanaha wada oo dharka dhaqaya waa dumar marka baabki dumarkaan ku hadlayay dumarku wadankood ha difaacdaan waana difaacanaynaayo ma nihin dad daaha gadaashooda ku jire dharka iyo tuutahaan dhaqnaa waana mahadsantihiin waa mahadsantahay walaalikaran aad baa u mahadsantahay waxaan dadkaas shacabka ah ee idinka idin ka mid ah aan uga hadalsiinayno waa inaan muujinaa dagaalkani ma ahan dagaalkii siyaasiyiinta dagaalkii shuyuuqda iyo culimada dagaalkii dadka ee waaweyn ee xilalka haya oo keliya waa dagaalkeennii waa dagaalkii shacabka waa dagaalkii dhallinyarada marka hal doon baynu wada saarana waa inaan saa ogaanaa waxaan soo dhaweynayaa isna bakar cali nuur bakar cali nuur ayaan isna kelmada siinaynaa soo dhowra dadka gadaal ee ka hadlaya waxaan rabnaa codsanaynaa in la aamuso qofka hadlaya fadlan hadal hadal kama dheera please thank you bismillah waxaan jeclaa marka hore xagga inaan ka hadlo saa idinka idii arko laakiin guddiga farsamada iyo cameramanada igu qasbay inaan xagga saan u jeesto ma aqaano dadku maa xagga xiga intaa kadib waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Sultan Cabdi Qorane oo runtii aad aan u daawo jiray muqaalada uu soo duubo gudoomiye Zainab oo runtii farxad ayaa inaan maantay arko waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed oo haysta nisfi duuba waxaan leeyahay marka bishaareyso dhaawaca markasta la sheegayo waxa waaye waa nisfi duuba oo ah bishaaradii nabiga calayhi salaatu wasalaam waayo wuxuu yiri duuba liman qatalahum aw qatalu waxaa laanta jannay u sugnaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri duuba liman qatalahum aw qatalu laanta janna waxay u sugnaatay ruuxii dila ama ayagu dilaan waxaan rabaa halkaa inaan uga faa'iideysto fursad dahabi ah Soomaaliya soo martay laakiin markii dambe fashilantay dhinac walbaba ha ka timaadee fashilkaasu Soomaaliya markii laga soo tago SYL waxay leedahay dhalinyaro SYL labaad oo kala ah oo ku suntan waana dhalinyaradii 8-dii wiil ee ka bilaawday dagaalkii lagula dagaalamayay Al-Shabaab degmada Gurceel 2008 waxaan rabaa fursadaasan oo ka faa'iideysanaya maantay in wasiirka iyo madaxda qarankaba oo daawad doonta kilibkan inay taariikhda jiilalka Soomaaliyeed ay ku daraan 8-daa wiil oo aanu aan qoraalkooda wado waayo 8-daa wiil waxa ay fureen in dhalinyarada Soomaaliyeed taqor iyo qaataan shabaab inay yihiin dad bacqafiif ka jilicsan oo la iska dhicin karo wadada ah ayay u fureen Soomaaliya waana waxa maanta qof kasta la leeyahay war dhalinyaro ka caakal dhalinyaro ka caa oo doorka dhalinyarada dib u xoreynta halka wasiirku maanta uu ku soo qoray waxa waaye dhalinyaro inta dhiiraday dagaal uu istaagay la dagaalama nimankaas marka taariikhdooda in la nooleeyo waa muhiim jiddan oo marka la aan la lumin waliba dadka 8-da ah waxa ka mid ahaa gabdho maxamed jiiro gabar la yiraahdo oo mar ahayd agaasimaha isbitaalka degmada Gurceel aan ka xasuustaa oo ka mid ah dadkii dagaalamayay oo halkaa ku jir marka waxaan xasuustaa annagoo yaryar waana arki jirnay markii dagaaladku socdo nimanka gabdhaha oo ma aragtay inta cuntada kariyaan furinta dagaalka geynaya oo qaybinaya raashinka ciidanka ayagoo rasaasta la qaadaya furumaha dagaalka qaarkood inta qoryaha qaataan iyagoo dagaalamaya la dilay marka waxa la rabaa waxa ay tahay marka koobaad gobnimadaas lagu dhinto dawladda Soomaaliyeed ay ka faa'iideysato dadkii qabiir u ahaa dagaalka qawaarijta Al-Shabaab lala galay culumadii hoggaaminaysay kuwa hadda hoggaaminaya ee baxda iyo wasil iyo meel kasta taagan ee nimanka hor taagan waayo waxa yaqaanahay waa culumo culumadu waxa waay indheer garadka
sababta ay Soomaaliya markay nimankaanu ka soo ifbaxeen ay u dileen dadka aqoonyahanada ah dadka indheer garadka ah dadka dhaqaatiirta ah dadka lagu sheego ishi ummada sababta ay u dileen waxa way waa dadkay kicinayaan dadkay waxay u yihiin furo marka waxa la rabaa waxa ay tahay in la dhirrado nimankaasu anaga waxa waaye waxa noo dhexeeya anaga iyo dhexdoodana na yaalaahay waa seefta seeftaasuna waxa ay tahay inay ayagu dalka nooga tagaan ama aanu uga tagno oy na aasaan maalin dhexan ka qayb galaya barnaamij ra-iisul wasaaruhu yimid oo wasaaraddu soo qaban qaabisay dhallinyarada dhan waa baqaayeen wasaaradda warfaafintan booqday wasiirka xigeenka alcadaala iyo tiimkaasaa joogay kilib yaro waxaa la iga qabtay nimanka aan uga hadlaayo meel kastaa taleefan la iga soo diray waxaa la yidhaahaye xawaraa tagtay afaarahoodiyaa gashay miya mar waxaa yidhahda nimankaas anaga iyo ayaguba awalba asxaabuna nama dhex ooli haddana anaga iyo daymaayeen ayaguna daymaaye waxa loo baahaya marka waxay tahay al-shabaab waa dhilqo al-shabaab uma ogolo wejiyadan quruxda badan ee hadda caawa halkan fadhiya inay inta suud soo xirtaan xirfadda uu barta kusoo shaqo tago wasaarad u shaqeeyo hay-ad u shaqeeyo dowlad u shaqeeyo dalkiisa iyo dadkiisana uu ku qanacsanaad marka waxaa laynka rabaa dhallinyaro sida la sheegay inaad difaacaas qayb ka noqotaan tuutaha igu sawirtana laga daayo kaamirooyinka laga daba watana laga daayo dagaalkuna lillaahi noqdo ilaahay dartiina noqdo waayo wixii ilaahay dartii uu nebigu bishaaraadka uu sheegay uu yiri had meeshaad ku aragtaan ku dila nisfu duubaa la yidhi dadka ku dhaawacma kuwa ay dilaan ama dilaahay laanta janna u sugnaanta la yidhaahdo arriyaa inay kaa gasha ma adoo nimanka u socda xoogaa tuuto xiree gabdhuhu biryaha ku dhahaan war ninkii geesi u ahaa meesha u tegay ma aragtay ta maalma soo joogjoogto waxa waaye haddana aad magaalada dhinkaada ka camirato iyose bahashuu noqon bahashuu ragga cadaaladda ay ka ahayd ha loo dhiibo dagaalku sidaa ha loogu hogaamiyo wasiirkuna waxaa laga rabaa caawa meesha inuu ciidan ka qorto anugu lambar wanaan ah haddii ciidan la qoranayo horena waa u ahaan jirnay dhallinyaro jiidaha tagta dagaalka gasha wasiir aniga tiim hadda ila socda gadaalay fadhiyaan waa raggii soo dagaalama waaye haddana diyaar u ah waxa waaye oo dhallinyaro ah weliba oo aan baqayn kuwana boorkaas markay arkeen doorka dhallinyarada dib uxoreynta face mas inta xirteere halkaas ka baxeen meela marka waxaa loo baahaya waxay tahay dalkan waxa badbaadiya waa dhallinyaro ay culummadu hogaaminayso fiiri s y l sheekh cabduqaadir saqaawidiin iyo raggii la midka ahaa rag waxay ahaayeen culumo ah oo waxbartay oy waxay u socdaan yaqaanaan waana sababta ay sharaf ku yeesheen wuxuuna lilaahiya ka ahaayeen waxaa loo baahaya marka wasiirka u horeeya inuu suudka tuuto ku bedelo anaga ku dhayda tuuto xirto maamad saynab aniga iyadu furumaha dagaalka aan wada tagno meeshaan waxaa uga jeeda ustaad xalane oo hadda waayihii dambe aan ku arkay baraha bulshada isagoo raggii dagaalkii ceel la helay iyo dhankan istraatiijiyadda hadda laga wado hormuudka u ahaa warnimayo halkaas hala wado tago baashan isugu sawir nagu noqon siirkana waa u mahad celinayaa kulamadana hala badiyo dad baqaayana yaan la keenin annagaa diyaarayno hadalladahana la siiyo insha allah aad umahadsantahay aad iyo aad umahadsantahay akram su-aalihii intayna gelin dad badan baa isa soo taraya oo kulligood waxay leeyihiin annaguna inaan dadka baraarujinaan rabnaa marka su-aalaha iyo waxaa isku qasi doonaa marka dambe iyo commentiska insha allah cudbi ayaan kusoo gabagabaynayaa faallooyinka ama commentiga kadibna su-aalaha iyo waxaan isku dhex wadi doonaa dhiiragelinta si inay su-aalihii noo furmaan baan rabnaa soo dhowo cudbi walaal waa dhowahay bismillaah waxaan salaamayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dabcan horta markii ciyaaro la sheego qofka keliyao banooni ka taageero waa aniga qofka markuu banooni uu taageerana wasiirku wuu soo dhoweynayaa dabcan guddoomisadana waa salaamayaa sharafta loo meesha fadhiisto shiiqana waa salaamayaa wasiir horta war badan haan ma buuxshaa layidhi annaku waa wax walba waa dhegaysanay madaxweynaha waa aragnay wasasaaraha waa aragnay adiga waa ku aragnay maalin walba maxaa la sameynaa ma jirto adigana horkaac nigay furmaha waa kula shaqaynaynaa wax kale oo la qabanaa dibdib lasugu dhigaa ma jirto inaa kulan la badiyo inaan lasa wacyigeliyo inaan la waxay dadna wacyigelinta ha loo reebo gobolka ka shaqeeyaan iyo caasimada dadna furmaha ha la geeyo markana horkaac wasiir maxaa noo imaadabo farta ka xidhanaa tahee kubadda dhale adiga insha allah saasa kusoo gabagabeyna insha allah aad baa umaadsan tahay su-aalihii gudagelaynaa iyo commentiga waa isku dhex wadaynaa marka waxaa muuqataa
absolutely was aad bay idin ku faanaysa gudoomiyo Zainab waxay leedahay gabdhuhu warkooda waa cadaystay doorka gabdhuhu banaan ku yaala and ay soo dhawaan بسم الله الرحمن الرحيم اولا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته مره اروح السلام يا وزيرك مره لبعض شيقينا سلطان يا ولاش قدوميه انت كبعدي وحن كسودا مدرسه قبصور وحن ربا ان كومنتس ان كدرسدو شيقينا ورت الله حافظه والله ما لي تو غوريسي او شيخ اسماعيل لو دلي جري لو قرحناي ايان فودكيس او غوري ورتن مقلي مالنتا والله إن حضرك كهذا جركي حد سئو يركعز إنه واحد دري ما دبعته يو حياه بهجره ما أنت ومرة بدن كسر عش واحد صابت هنا أنا كأنا ما أنت وهر بس وصادق عليه ينو نفس الدواء كسر لقوا عشوا مية مدة سمين إنسان كتر شغف كديرناشوا دري ما كومنتس كأو قلا أدنى أدون كان تقال عم بقى عضون واحد يجري هذا الله بقى كجري لكن سومالي هذا من سد حاجة كسر كلست كعضون mid oo wax noqon jiray gumeysi lagu la dagaalamayo ama mid bulutkiis oo noqon jiray laakiin hada mid nafsiina imaata ama wax la yiraahdo eel qaban dabcan dhamaantin eel qabanaan waruntu markii laga hadlaayo hadaan aabis la dilin walaalkiis la dilin ana hada walaalkii mar dhaw way dileen ka deegan hay ka family ahaanba marka sana ataagaan waa maadaan walaalkii dileen aabeen uu la dagaalamayo ataag banaan ay meel aan ugu qarsamaan ma jirto marka dhalinyarada waxaan ugu dardaarmaa inaad moodka aad ka baqdo ayaa inaad ayaad dhimashada dhimashada inaad ka baqdo ayaa dhimashada yaa baqin markaa aan furinta si toos u tagno ka ahaana inaan afood iyo hadal iyo isla waraagno oral ma fiicin baraatigada aad muhiim ah tan labaad oo aan soo jiidina waxa muhiim ah argagixisada inta ku badan hadda adduunka joogto waxyaabaha hadda laga kaayna dhaadhicin oo aanba adduunku u gada waxa kamid ah laak falastiin maalka afghanistan oo kale tood markii loo taago waa wax in la dowladeeyo ina waa aragti xoga ideology hadda soo cusbanaaniso marka anaga qoladaas yaa loo dowladeeyin aska qaban hadda intii loo dowladeey lahaa the second qabiilka faa'iido leeyahay maanta ayaan rabnaa marka negative loo ahan maanta laga faa'iido leeyahay because waa group organized ah isku duuban faa'iido gooniye leh marka si toos u wada dooli karo waxa 4.5 iyo waxyaabaha shigla maanta faa'iido leh maanta si toos ah qabiilkiis qof ka sabab ku cashado aniga ka ahaan hiiraan ka soo jeeda muuslim maayn dib u xoreynta deegaanka wallahi oo billahi oo talaa wax saddex magac u leeyahay ah waxaan ogsoonahay horta alshaab in a team organized yihiin iga abaabul badiin iga tactic badiin iga planis badiin laakiin ma hadii aan kaliya xitaa ka soo haro haddii aan xitaa kaliye ka soo haro heshiisna la noqomo hayo meelna la jeefo mahayo because nafsiina aan dii wallahi oo dhigiina aan dii marka qof kasta saas in baash ugu godaal raba aadana maasantin aad buu maasayma Soomaali walaal shukran su'aalihii baan bilaabanaynaa marka ana laba su'aalood baan sheekha weydiinayaa oo mid ku saabsan maadaama oo nimankii ay farxad iyo kala carar ku jiraan maxaa xilligan oo kala laga filan karaa iyo sheekhu maadaama uu kalmad حقه وحل اللي ولا عبسنا يي وكنا واقعي استجى سامعين تقولني ده كويه على تي and مركا هل كا كسيود لبس ده سؤال ده كلام كتر عنا ويل كا ودي بليس كوفيد ده كحلا go ahead what بسم الله ورينتي مقعي وقعي عبدي أحمد وحن كسعدة دقمدة ورطة النبضة آدبا والسلام يا مرتي شرفتا الشيقة وسيركة قدوميهين قدال عود باك بحي بليس سؤال بليس ويدين يا فضلا بليس قدوميهين دمان دلين يرد أقوي هنا ذا قوبتك السوغن وحن كسلام يا سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن وطا السؤال يو كومنتس كالو راي ديفيتيا سؤاش هذا كهر مرة شباب انت بدن ان ان مقعود كو دواغن ددك كبقان ارسنال بالدها اسبال وسط وحوالنا لكن
مهم بتيك شباب شن يتوان سنة سومالي إنك بدن بيجوا دتك دم فكتم أوين دبنا أوين يعني قبل الله دتك جوا قف إيه ولالك يدلين قف إيه والدك يدلين قف إيه أسيق الدجان كيسك صبرك عيان أنت أسي سوجران مركان سومالي مرك فير إنه إلا حتى الدجال كهذا دولة الصعود أو دولة الدجال كان حتى عيدي أبابوليسو مرك هرا قبيل لك عيد دولة دميدجي ميسن أبابولين استراتيجي بلان إن دولة إلا حتى شباب الدجال كده وقدك سن أو أما وعي جرين أما ميلتري أنت ومن مجرو فاملة كعي أي بفاملة ذي بدولة مركو حي أم وقتا وحر سؤال شخص إن سجارة وسير كان هو دنيا دولة دي مركو حي أم وقتا إن قبائل كي كده وقبرس أيضا إذا ما هي ستوب أفريقيا يونيون يجوكتو حلي إذا ما دي فرونت لجين لها أو دجال كي أرسنا وجهي لها يعني أمي صوم نلوش قين لها بعد دولت واحد بدأ هنا قبل خطوة جبنيسو واحد سوى وعرا وسيركني ويديو صوبت عيد ما دي أهل جل لاي صوبت أمس صوب أهل جل لاي صوبت وسير هذا يدك حلك على فرونت وتجلا يا وزير كارو أنا ويدي أما حسن تاعي كم أنتي كلا بعض عربينا ويدو حي تاعي هاي سكو كم أنتي كلا بعض عربينا تاعي وحي تاعي لمن كان ساعة حد أنا يا فلا يقاو بدن وأما بولين يعني سك جناسي وأوش قيان أوقف أن فكر هان أمسيرنا جناسي هان أوش قيان هاي أو حلقة يا با إن لدها إنفورميشن كاسنوسو جودبي si aad aan ku badbaadino marka aan talaahan waxaan soo joodin lahaa in la sameeyo saddex ways oo nimankan lagu wajahay mid ugu horeeyso waa nimankan in military horta lagu kala badiyo hadii cadawgu goob badan haysto gobolo badan joogo suuragal ma ahan inaad xal raadiso yaani marka aad gobolada ka boosato oo military ga aad ku kala badisaan awoodiisa awoqdo gobolada iyo deegaanada iyo tuulooyinka laga wareego marka kadib wixii fikir ah oo soo raaco kaad laga badin kara weega koobaad oo rabaa inaan dowladu soo jeedo waxay tahay horta in nimankan gobolada iyo deegaanada military ahaan horta laga xoray oo lagu badiyo weel labaad wuxuu yahay in wacyi gelin dadka loo sameeyo waay dadka inta badan taageersan dad aqoon leh ma aha aqoon tirid ma laha dad inay miiska soo fadhiistaan oo fikirka ay wadaan ay ka doodaan oo dadka aqoonta u leh kala doodaan ma ogolo waxay taageeyeen duu aan dhahay inay ku dilaan iraadisho marka waxaan rabi lahaa inaan iraahdo in goobaha laga qabsado military lagu badiyo wacyi gelin in la sameeyo iyo abaabul bulsho aad u maasantiin aad iyo aad baa maasantahay in waxaan siinayaa dhowr jir gacanta taagaysa kariye nageeye oo shaqeynayana ayaa su'aal isna qaba marka sakriya su'aasha ku soo gudbinaya sheekh xasanayna kadibna round kale ama wareeg kale oo su'aal aan qabanayna insha Allah bismillah alhamdulillah الحمد لله الذي خلق الإنسان بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم أشد فسيطوس وصعطة الشيخ سلطان عبد القني قرنة شيخنا ما دام أتهي هرمودك عقيدة إن من كان حسد أهل الغلط قال دعوذان خيرك ما دام مدو أتصودي maanta ee taaganta meesha ugu habooneed maxaa diidaya in aad qaadatid doorka shariifka ah ee loo yaqaan in argagixisadu sidoodaba waxa lagu dagaali karaa hub iyo geel iyo duuye ilaa aruuriyo waagi meeshan madaxweyne farmaajo lala dagaalay qabiilo iyo dadba inta xanaaqay kaceen geel iyo duuye aruurinayeen doorkaas muhiimka ah maxaa loo qaadalayahay adiga sasi gaar ah diyaar ma u tahay inaad doorkaas qaadatid oo geel iyo ari iyo xoolo iyo hub inta aad ruurisid furumaha aad tagtid adiga diyaar ma u tahay maadaama caqiide ahaan iyo naf ahaan aad ula dagaashay khawaarijta argagixisada ah ee Al-Shabaab su'aasheeda kale waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirkayga sharafta leh Allah sharfe wasiir Maxamed Barre wasiiru haddoo caawa qaata doorkaas muhiimka ah sheekh Sultan Qorane meeqa geela wasaaradda iyo wasiirku iyo wasaaraddaada ka diyaara caawa oo caawaba aad sheegay gudoomiyahayga degmada Warta Nabada iyadana waxaan ka rabaa maadaama gobolka Banaadir ka socotid meeqa geel ah ama hub ah oo diyaarka ah oo aan ula tagnaa nimankaas aan si gaar ah waxaan rabaa awoodeeda oo aad u yar 10 neef oo geel aan ku bilaabaa aniga salaam alaykum raxmatullahi wabarakatuh ma sha Allah ma sha Allah Zakariya aad iyo aad buu mahadsan yahay dadka wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ah ee
ee jiidda hore ku jira ee dagaalkan uu ka go'an yahay sheekh ayaan ku bilaabayaa su'aalo badan oo ilaa 4 ilaa 5 u yaalaan kadibna wasiirka iyo guddoomiyaha ayaan siinayaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين هرتا تلوين بدن يهذا الله بدن أو قيمة بدن أو وحكو أولا أو قبل يويل بإسو جيدية بميشن لغا الشيغي وحان رنتي آدي آد أبو قادين إيادتك نصيبكو إياش إني قعنت أتاقاني اللو دورتا إني هدلان هذا الذي قيمها بدنا هلي نمدو كم موقتي geesinimadu kam muqatay islaamnimadu kam muqatay dadnimadu iyo sharafta ay kam muqatay waa bogaadinaya waana soo dhaweynaya waxaan wasiir ka codsanaya farrimahan noocan cidleen ay ku lumaan ma ahan adiga hadda waxa weeye dawladdi waxa weeye masuulki ugu sareeyo dhala jooga inaad hawsha iyada aqaadaan oo madaxda sarana la gaarsiiyo hadii ilaahay iraado shirarka noocan oo kale hadday waxaan kala dhalayaana in la badiyaan codsanina biidillaahi tacaala سؤالي هذا زكريا هذا أنكو هرمرو ديار مؤتة هاي إن تكقيب قادة تيتا كولين تا كعدون كشعب كا اللي سقو حرين ايو ما فيه ذي أغس سو انتا ما ديار ينوس إن شاء الله تعالى دي له إراد مركو وزير كا لغربا قيلو كي يبوه لها ايو قدوميها بيدن الله تعالى نكي كوارتي هو لهي ستابع ليري سؤالي اللي بادوحا هايد بان أمرين ايا سؤال أوران ايسي ان حلقان محلقا فيلان كرا شباب ورتا حالد عصوبة الله قالوا إنا الله سعرنا حالد عصوبة قالنا وحا يطاي حالد دقال دالكو دقال بو كجرا حلقا دقال كلو كجرو لقن قوني أباجرا لبس قوني أباجرا هذا القوني أباجرا نقضاق قوني أباجرا حالد دا عصوبة الله قالي وإني وحكا بدشا قاب كانوا نولين وإني وحكا بدشا قاب كانوا فكري جرني وإني وحكا بدشا qaab kan u shaqeynaynaa maxay yelay dagaal u dhaxeeya shar iyo khayr xaq iyo baatil diin iyo diin la'aan waxa la yiraahdo cadaw iyo sokeeye dal iyo shisheeye ayaan ku jirnaa dagaalka marka meesha aad kaga jirtid oo furinta adigu aad ka leedahay oo kaalintaada ah inaad dooratad u baahanta umalayn mahayo inuu jiro dhanka cadaw oo qof ka soo jeedo oo meeshan jooga haddana cadaw ka soo jeedin oo inaad dhinacna marta labada dood baan furan إن الحاجة كسو جديد هي إن الدين عن كجديد ودعوة إسكت عنايسد دجال لقنا نقوم كنا نحن حاد مرنا معها صادرت بوسيشن كأنه لا نهي وإن نحددنا قطبك وقطبك كوادوي ماشوا جوه الرسالة لقنا دجال لما يو واحد يتهاي وهذا وركي أنه وكجد بيو بره بالشدة متى مسمى موقف عن أكسس ولا هي ما نوجرة فرمه نين يسبدلان هدي الله إدمو وقفك ومالنكي laba saddex jeer oo soo dhiga farriin uu ku taageeray kacdoonka shacabka iyo dawladda ee wada socda ee dalka looga xoreynayo mafiyada ugus soo qodob ma Facebook hadii aad leedahay Instagram hadii aad leedahay wallahi almustaan hadii aad leedahay wixii la oran jiray TikTok hadii aad leedahay hadii aad leedahay maxaa la oran jiray ii sheeg Twitter hadii aad leedahay you name it idinka iga badiya damaan farrimahaas waa qayb ka mid ah okay farrimaha la soo dhigo oo ay soo dhigan ciidamada qalabka sida oo ay soo dhigan TV-ga qaranka oo ay soo dhigan dad kale oo wax ku ool ah oo hal door Soomaaliyeed oo haliyeeya ah in la sifaafiyo la si share gareeyo share it ba ku taala soo ma dadu wan share ku qabo ba garat like ta iyo maxaa la yiraahdaa ii sheeg maartii love kan ugu dar soo ma hashtag na u samee ma taa misama inta waahil kugu yar insha Allah taala xaaladan hadda lagu jiro annaga kaliya nama isan bedelina wixii bedeshay xaaladii shabaab shabaab waxa ku dhacay jab iyo nasabeel wax ka bedelay qaabkay u fikiri jireen qaabkay u hadli jireen qaabkay u dhaqmi jireen maadaama la jabiyay oo jabkuna wali isu xigxigay waxay bilaabeen xeelado cusub oo ay isku dayayaan masiirkooda mugdiga ah ee u muuqda inay wax kaga bedelaan ama ay xogaa ku sii cumri dheereystaan xaaladda maanta ay ku jiraan garanaysa marka maxay isku dayayaan guushii laga gaaray inay xoga dhabqiyaan maxay ka daba keenayaan marka number 1 inay qabaailka kala jabiyaan oo isku diraan qof bay lacag siinayaan
tiyaalay wax u dhiibayaan waxay leeyihiin reehebelka meesha degan waxa agtooda ka samee reehebelka caroonayaan qoryo soo qaadanayaan qof bay dilayaan kuwa kale qoryo qaadanayaan waaba la mashquulayba taa mid xeeladahooda ka mida weeye taa waa laga filan karaa waxaa kaloo laga filan karaa inay laaluush bixiyaan oo ciidamadii ka soo horjeeday ay yidhaahdaan xoolihii ay soo boobeen baan dib idinku laaluushaynaa si ciidanka loo kala jebiyo oo tashwiish iyo muran iyo tafaraaruq iyo khilaaf dhul dhex geliyo soo qodob labaad maaha xoolaha ay keeneen oo ay doonayaan inay ku laaluush tagaan oo dadka ay ku kala siraanna xoolo la qaadan kara maaha waa booli iyo xaaraan waaye xoolo lasoo dhacay lasoo boobay masaakiin agoon dad dhiban dad u baahan waan u bajar waa qodobka labaad iyo qodobka saddexaad isku day kareen waa maxay inay sameeyaan cabsigelinta bulshada oo dadkii la cabsigeliyo gabar yar oo miskiin ah oo hees meelaha wareegaysay iyaduna malaha maxaan ku dhahan la heestay waa farriin loo soo diray madaxaaga iyo jirkaaga iskuma yaallaan hadda ka bacdi iyadoo ooyeyso aniga wax ma samaynin wallaahi baraankii iga ahayd waa dheelaayay waa gartay soo maa hurdadii bay u diideen maya markii ay saasoo kale kuusoo magaciiseeyaan wax alla waxaad ku dhihi kartaan lagu yidhaahdaa mar labaad baana lagu celiyaa farrinta geerida ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala geerida allah haya allah noloshana haysta waxaana loo dhintaa ajal inta ajashaadu maqantay geeri ma joogto markay ajashaada timaadana adduunka dhan kuma badbaadin karo saa darteed waxyaabaha ay dadka ku haystaan koo waxaa ka ah cabsigelinta cabsigelinta maxaa kaloo weheliya in ay madax jabis aan noo loo meel dayin keliya inay abuuraan khalkhal amni qof meel marayay ku dhufanayaan islaan miskiin oo yaanyo gadanaysay dilayaan mid bajaajilehi dilayaan mid kaloo meel kasoo toosay bay waxaasaa laga yaabaa inay ku kacaan inay qaraxyo sida hadda ay sameeyeen beledweyne ka sameeyeen ay ka daba keenaan oy xagga qarxiyaan oo xagga qarxiyaan oo xagga qarxiyaan waxaasoo kale waxaa la yidhahdaa naflacaarinima la dhahaa dadka sidaa nooga dhinta annaga waa shuhado ilaahay muxuu leeyahay in yamsaskum qarxun faqad massa alqowma qarxun mithluh wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء هدي ودب إذن كل عي أيقون دب لم إذا هجاري أيامه والدول وأسبت بدليان وما لنا واسر ريسا ما لنا والقاسر ريا إلهي وحو سيدا ويليا إنو أغاد كوين آمنيا الله أو إيمان كله إيو إنو إذا كسما يستشهداء درجة الجنة كجاري سيد إن هذا العمل كاقا عادي كجاري كريم بلغيابا إنو الدالم كسود لما أغي سو ماذا لمتين kana sabab lagaga dhigaya meel sare lagu geenaya ma wax la heli karaa waa maya soo ma saa darteed shahaadada inaan laga baqin oo dadkii ay sidaasoo kale ku gaadeen ama ku maageen aan loo qaadanin dad meel daran tagaya la ogsoonaado dad ilaahay khayr iyo darajo u la doonay inay yihiin qodobka xiga waa maxay deegaamadii laga qabsaday inay weerar rugan celis ah oo ku dhufo ka dhaqaaq ay ku qaadaan waa laga filan karaa waxaa kale oo laga filan karaa inay ka been sheegaan dareenka shacab ومثلا اي يرهدان ضد بان تاغيرسن ضد كافدوب كاي كو هيستان او لا جوغو اني كو قسبان اني هادلان او اوديال كسو هادشيان اوديال بن مقلي هاد هادلاي تولكيناتيين حاجه كدبناي انغا واي كو ون هلكان انغا واي مجاهدين تي بان سو ديري شاف كان وما في يد اوكسنو يا مخي لين ريهب لداتين دوكينا وا كبخينا لكن من بلايا نوغ ايماننا وميدن سومانيه ما ميشا دغن غور ما سي لا سو دافي ريهب الكن الذين وا كبخينا ناس سو ريهب الكي اد كل ديباتو ولبو غيستين سوما wad wax walba ku xalaashteen soo ma inay marka beer laxawsiga noocaasoo kale ah ay sameeyaan qaar baa ila soo hadlay waxay ugu leeyihiin walaal waxaad doonta naga sheeg saad doonta noo reddi haddaad doonta nacay laakiin dawladda leh noo soo raacin maxaase naga dhexeeya oo dawladdana murtado waaya aad tiraa adna murtad baa tahay haddaan israacin maxaa dhabeydna ku haysaa yacni maxaa la isku dayayaa qofkii in dhexdhexaad laga dhigaa la rabaa qofkii in dhexdhexaad laga dhigo ayaa la doonayaa bikulli maa filamri waa markay qabaa'ilka lasoo hadlayaan saa beer laxawsiga loo hadlayaan waxay un ku sheegaysaa shabaab waa jabay bikulli maa fi lamr adigu marka yaan lagaa ilhelin waxaa kaloo laga filan karayaa inay soo bandhigaan musaalaxo iyo wadahadallo ay dhex dhigeen beelaha la joogo raashin ay qaybiyeen xoolihii ay soo dhaceen ay ka qaybiyeen inay sameeyaan mudaaharaadyo oo dumar ay soo saaraan in niqaaban dumarkaas dumar ma wada ah rag baa ku dhex jira la socoyaa niqaaban oo dumar iska dhigahayo qori wata oo saas le allahu akbarta ku haya soo war caddaaday ma waxaa kale oo laga filan karaa dad aan dembi gelin intay soo qabtaan oo ay ka duubaan ay yidhahdaan jawaasiis bay ahaayeen saan bay ahaayeen wax bay qirteen ama intay ciqaabaan markay aada u dhibaateeyaan ay yidhahdaan na dila oo ay dhahaan si aan idiin dilno qirta dembiye idan gelin oo marka intay ka duubaan ay dhahaan xaq baan ku taagnayn
قال بو أها قالوا وش قيني قالوا دبس عطي وسائدتك إسكت ديان إني كحد هذا سائق كويستان وحكروا لقفير كراه دجان ندى إيجوجان دتك إيجودتك كو نول مركي لغوص وير الدجان إن أي كحيستان ويرى هذا النراعة ويكدكتان وحل يرى هذا الجاشان يكدكتان وهيو من شيل أي كسميستان أما بس أي كسميستان وحل هذا تترس إسكت دفاعا بلغ في ركرا مركا وح كست أرنقان ككحن وعقلك كحن وعقيدته كحن والدمير ككحن ووحي أي وتجنايان أول لغة في لانكرا محل جدبون صمالده وحال جدبون وكلية هالخيار أوه شباب إن لقى عرب ترى ودن ككن وح كلا نفر المجران هدي تايا ده اللوايو هدي ملك اللي كنا معنا إسح مركا ما أنت نقول نقولين ماش ما أنت جارين نقول قد مسوي جارين ولا الحمد لله منه أنت اللي بنبقى ربنا يستر إن شاء الله تعالى. شيخنا أدبو محسن يحيى وزير كيان سينا يا نحو ملينا لبا سؤال واي سؤال شكوات يركي مي عيسى إدين عمري لكن غير ورطة نبضة أها وعيو المحي دولد أي أتقوي سفوري ما دقالك ما دام حد دولد أي إعلامي سي دقال إن لغو جرو وزيرة نمحي أتقوي سيد اللي أقوي هايبا دقالك وحاكود واقي مدحوينها دالك مدحوينها جمهورية فدرالك صوماليا مدحوين حسن شيخ محمود وحاتير كواد حكومة دا أما هالبيك كواد حكومة دا كدكتير الزوارها حكومة دا نقرر الزوار حمزة عبد البر سيداد أوكتا فورين تهوري أما دقال كواحه قاميناي وحواي وزير كقاشان ديقا ومتقانا متلايو حكومة دا أحنا وزير كقاشان ديقا سيدو كالوحا فورين تجوغو تليها عيد ماذا أدواء سيدوك التليها عيدا كدولك جنرال بيحي أساقنا جوغي بلدويني لما أنتت كاسات أجيدو واسراكيش الدولة دي مسؤولين الدولة دي هير وزير إلا إي هير عيدا انت إسو أجران شعبكونا أيغا هولقلينا أبابولاي وإسكو دبريداي مركا تاسمحان إسلا يا حي صدر مغل سؤال كدن دولة دي دقالك سيتوسي أجرتا annagu inshaalla waah in hadda laftada annagu jihadka aan heyno in aan dadka weergelino wacyi gelino in dagaalka in shabaab si toos ah loogu jiro annaga wasaarad ahaan wasaaradda dhalinyarada sportska kaalinta nooga aadana ah in aan forinta tagna ciidamada wax jooga forinta dhalinyarada dhamaantood waa wax dhalinyaradii wasaarada waxa ciidamada dhalinyarada ee is abaabulay ee xooga wadaniyiinta أما حوجة كعذون كشعبك معوز ليد الله لكن أنا وحين يراد حوجة كعذون كشعبك ووضد دلنيرو يضد كي ديجانك مركو عن سلة دولة دو كانت هذا كجورتا أننا قلنا إن شقذان هنا لفتين واقف كم إذا جهادك جهادك لفتي سوا فراعين بدن يهاي أننا قلنا واقف كم إذا جهادك وحن كجورنا وأنا تجينا إن شاء الله فورين تأيدونا سؤال شحك تي زكريا أويري ما خجي لوزارة ديارك ديار سموتا إني كقيب قاعد وزارة دو وحد ديارك إن شاء الله أنت الله لي أنت نلوس حكم ديارا من هاي دوان وحنكش قيننا إن شاء الله أن سمين دونا جودي دلنيرة أو أن وتلاقينا هدول إيرا ككوان برشيد قيبة ذكلا دوان كواسو سمين دونا نقال أرورين إتاكلين wasaaradun way lead gareenaysa kaalinta koowaad ee ka qaadanaysa ee Google Diga ama akoonka koowaad la furana ee waxa wasaaradu noqon doonta raasmaalka koowaad wasaarada ku shubi doonta insha Allah ma san ma sha Allah ma sha Allah adoo ma san tahay wasiir in sheekhu ilaahay xafide aad buu u jecel yahay inuu qof walba uu su'aashiisa dhameysto ee hadana barnaamij kala sugayo oo marti kala ayo aha barnaamij kala sugaya marka seenna baan kalmad seenaya ee seenna dadki hadlayay ee dhiranaanta ay muujiyeen iyo waxay ka bedeshay iyo su'aashi lagu weydiiyay dad israaciiso ee kadibna laba sheekh aan farxaan oo dhawaan isna furinta galgudud ka soo laabtay sheekh ayaan min hal daqiiqo siinaya kadibna sheekh ayaan ku soo noqonayaa waxaan soo xiranayna wasiirka noo soo xiraya bismillaahir rahmaanir rahiim markale
waxa idin leeyahay ku faraxsanahay inaan arko ee dhalinyaradii oo isbeddel badan ka muuqdo ee farxad weyn bay ii tahay inaan arkay dhalinyaradii oo dhahayso waxba aysan noomaysan reebane ee furintahana la wada geeyo ama aan soo wada dhamaano ama wadanka sharaf iyo cizi ha ku noolaadaan dadka joogo oo wadankuna ku badbaado dowladnimadu waa heergasho shacabkeedana nabad ha ku seexdaan ee marka koowaad waa idinkaga mahadcelinayaa waxa u baahanahayna waa intaas ee askariga furinta joogo iyo odayga waayeelka ah ee maantay ka kacay ka damqaday oo wasiir al-cadaalada oo inooga sheekeynayo oo histori sax ah ee arkay xanuunka ay badayaan wax inoo harsanaa baa anaga iska yar ee marka waxaan leeyahay ee dhalinyarada Soomaaliyeed hadaan hayo meeshaas emailka si weynana looga baahan yahay naf iyo maal buu inaa u hurnaa in guri walbana hadda dowlad kaliya ma ahane dadka dawladda ka shaqeeya dad ay la dhashteen tusaale yar baa rabaa inay idisiyo dadka dawladda ka shaqeeya dad ay la dhashteen saaxiib ay leeyeen ee macaamil ay leeyeen qofkii maantay ka fariisto oo dhaho Zainab Xafsi yaa lagu sawir ama yaa lagu arkin ama wasiir ee Maxamed Bareyana lagu arkin ama shiiqa agtiisa la istaagin ninka maalin walba mikrofoonka dhahayo waa qawaarijta iyo murtidiininta baa iyaga isku eh dhahay waxa ogaaneysaan qof badbaaday ma leh ama qaraxa ku dhimanaysaan ama hoobiyo la soo tuuraa lagu dhimana ama baabuur miina ku xiraa firirkiisu soo gaaraayo ama ceel ay biyo ka cabtaa hadda sheekadu waa isbeddeshay ceel ay biyo ka cabto oo sumeysan ee sumeeyeen oo soo gaari doon marka inta maxaa inoogaga harsan anaga maxaa inoo harsan awl hotel la soo galay sheekada waa laga tagay ceelashii biyaha la isugu yimaaday ceelka biyaha ay ka cabtid hadda ma ka warqabtaade qofka manage garee marka jihadka nooc walbana looga baahan yahay inaan uga qayb qaadano indhe-indheyn badanana looga baahan yahay cabsigelin inta aragtid adna inaad si cabsigelisto oo tiraahdid maya dowladdu iyo dadku dhammaan way wada dhaqaaqan waa la iska warqabaa nimanku waa la soo qabana intaas ayada laftirkeeda waxay tahay jihadka qayb ka mid ah mikrofoonka inaad ka muuqatid iyo inaad furinta tagtid waxaa ka sii fiican oo maanta ka sii fiican xogta saxda ah dadka ehelaadka meelaha ay ku nool yihiin soo gudbi kuwa ku nool guriga haddaa ka shakisan tahay soo gudbi kuwa aan meel ku og tahay oo maalin un isdhaysa duniyo kuwan way dhacdaa soomaan qofaa leedahay innaa lilakii qalbiga ay ka dhaysa warkiya magaalada ku arke ee balaay allah bade maxaa maanta in kulansiiye al amo ina dhibaateeya qofaa dhaysa magaalada uu jooga waa isku wada warqabna soo gudbi kaas aa ka qabanna fiirisku bulshada aa ka qabanno intaas laftirkeedana jihad waa ani labada hadda ee lixda bisha walaalkay oo waxba kaga galabsanin oo dowlad u shaqeynaynin oo family-ga qofkii hooyo iyo aabo masuulka nooga ahaa ah beedileen anaga tikora kan ay xaafad kale degan yihiin marka weydileen waxay dhahayaan waxa u dilnay naagtaas murtidada oo la dhashtay ayaduna u tagaa oo la macaamila sarkaal oo ciidanka xooga ka tirsan waan sarkaalnimo iyo ciidan iyo hooshiisa wax shaqo u kulaa malaan marka maxay u reebteen dadka guri walbo wiilkaas xanuunka gaaray oo maanta ay gaarsiyeen waxaan ku arkay isbitaalada magaalada Muqdisho mid kamida wiil yar oo hadda habeen dhaweeyto laga keenay Hiiraan waxa ku arkay balad weyn especially ee wuxuu yiraahday walaalkay dagaalkii maxaa soo ku dhintay walaalkay kasi horeeyna ayaga dileen oo saka keen inta la dhahay uu diiday way dileen xoolaheena dhana waa qaateen oo geel iyo beer waxa laheen waa qaadeen way qaateen isagina maanta dhaawac u yahay wiilka u dambeeyay waa odayga uu heystay wiilkaas marka xanuunkiisa iyo adiga xanuunkaaga maanta aad dareemaysid labay kala tahay Soomaan qalbiyana waxa la rabaa marka inaan wada qaadano aqiidada saxda ah la dagaalanka saxda ah sida dharkaaga gashanaysid aad u hubinaysid inay cawradaada asturayaan inaan shabab iskaga celinno inaagu ansanaba salaada iyo soonka sida waajib inoogu yihiin iyo sadaqada ya wa inaa nooga wada go'an tahay inaan shabab meesha ku aragno qorto ku goono ki ada diintu waxay ka qabtaa waa toobad keenna dhahana ee hal i badbaadiyo anaa kuma degdegayne dad muslimiina ahanahay diintooda islaamkaana ku dhaqma badbaadiisa ka wada shaqeynayna iyo qalbigiisa inaan wasaqda gashay ka nadiifino marka la waa soo koobaya raali noqda waxaan su'aashi igu dambeysay oo wiilka uu i waydiyay hadaa ka hormariyo wasiir wiil kale waxa jira ku weydiinay askarnimada ma la qoraa diyaar ahay hadaa qaldaneen
diyaar waaye wasaaradda anoo u hadlay maadaama dhalinyarada ka mid ahay diyaar waaye waa la qorayaa soo diyaar garooba hay-ad allaale hay-ad aad daneynaysaan biduuni shuruud waa laidiin qorayaa insha allah annagana idinkala shaqaynayno kii aanan rabin inuu ciidan noqdo oo naftiisa toos u hibeeyana diyaar waaye insha allah su-aasheeda markaa usoo gudbo xoolo meeqa ugu deeqe xoolo maba ii harsanay nafteeda furinta taagan mushaarkaygana waa bixiyaa maalin walbo dadka deegaanka aniga aan maamulo iyo guud ahaan caasimada intaa isdhihi karo wax waa ka qaban kartaana abaabulkooda waan wadnaa oo xalaya ugu dambeysay dadkii dhaawaca ahaay iyo dadkii furinta joogay iyo magaalada aanan magaalada muqdisho hadda loo joogin inaan mushaaraadkeeni bixinno ugu iibinna waxay u baahan yihiin kuwii xagga jirana shalay waad aragteen haweenka oo horkacayso maxaa la yidhaahdaa maamada qaranka howladii aa magaalada ka wadne meel walbo ka midaana dhallinyaradana hadda kacdoonkaasi sameynaysa haweenkiin horey u sameeyeen dhammaanteen oo iskaashanaan insha allah guuleysan doono jeebka waxba yaa lagu reeban waxaan waa ka tegaysiin halka dollar haysid waa ka tegay biri qof kalaa kusoo baashaalaya ama aa dhashid ama qof kalaa noqdo maanta adoo baxsan karo ee qare kaaga horeynayso maxaa dib isugu dhigaynaa insha allah alla waxayn wax ubaxsanno farxaan baan hal daqiiqa siinayaa iyo sheekh okay sheekh aan hal daqiiqa iyo farxaan kadibna barnaamijka soo xiranaynaa sheekhu brogram kale ayuu leeyahay aad u mahadsantiin bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam aad baad u mahadsantiin wasiirada iyo guddoomiyaha iyo suldaan cabdiqani qorane magacaygu waa nuur shaac cismaan waxaan ka mid ahay dadka ku nool magaalada muqdisho gaar ahaan degmada xamarweyne al-shabaab inay cadow yihiin cadow ummadda soomaaliyeed ay yihiin hadde cid walba way ka dharagsan tahay ummadda soomaaliyeedna maanta kulli beled iyo baadiye waa la wada dareensan yahay inay cadow yihiin oo ummadda soomaaliyeed diinkoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii intaba ay duulaan ku yihiin laakiin waxaan qabaa aragti ahaan walaashan guddoomiyuhu say sheegtay dhallinyaradu waxay rabaan in la jaheeyo oo qaar wacyigelin iyo iyagoo culimo ah la qoro la sameeyo qaar iyagoo ciidan oo shaqaynaya la qoro hadda ka hor baa allahu naxariistee nin argixisadu ay dileen ee dhega badan ba wuxuu yidhi furimaha waan ka soo noqonaynaa haddii gadaasheena la qarxiyo caruurteenna iyo dumarkeenna iyo guddoomiyaasha degmooyinka haddii la qarxiyo annaga furimaha maxaan ka doonaynaa buu yidhi haddii dhallinyarada haddaan la jahaynin oo iyagoo degmooyinka jooga ayna dowladdii la shaqayn hanaan dawli ana aan lagu wajihin waxaa laga yaabaa inay waxyaalo kale ay yimaadaan marka aragti ahaan waxaan qabaa dhallinyarada in la jaheeyo oo dowladdu jahayso madaxweynaha ugu sarreeya dalku markuu amar ka soo baxo taliyaha minishiibiyeed oo halka mitir iyo labada mitir labada guri ee deriska kala celiya maalin walba dowladdu intaa way wada shaqaysaa haddii marka ummaddii maanta ay wada dareentay awel waxaa jirtay dowladda unbaa dagaalka ku jirtay laakiin dadkii shacabka ahay oo ilaa beled iyo baadiye joogay baa maanta wada dareemay dhibkooda marka waxaan qabaa aragti ahaan wasiirka nala jooga in si dhab ah loo jaheeyo waxaa kaloon qabaa suldaan cabdi suldaanka wasaaradda diinta iyo awqaafta inay doorkeedii uu muuqdo oo wasaaraddan dhallinyarada iyo kulli ay iyagu yimaadaan oo doodahan oo kale la qabto laga qayb qalo laga qayb qaato gobolka iyo degmada iyo ilaa meel hoose la yimaado aragtidaasaan qabaa wasalaamu calaykum waqti baa aad inoo haya markaa halhal daqiiqo insha allah haya بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وحن سلام يا وزير كدن يرضى يا عيارها مدن محمد براء يا شيخ سلطان عبد غني قرنه يا ولا شيء قدوميه ورتنا بده وحن لله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته magacaygu waa maxamed cali ciise waxaan rabaa inaan wasiirkana su-aal weydiiyo sheekhana aan su-aal weydiiyo harta su-aasha ka hor commenti yaraan rabay inaan ka hor bixiyo harta qof walba ajal buu leeyahay waqtigiisana ma dhaafayo nimankaana qoladay dilaan ilaahay baa waxaa weeye u ballan qaaday oo waa shahiid marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam duubaa liman qatalahum aw qataluhu marka harta cabsida hal iska daayo yaan la baqin aniga hadda halkan waxaan u imid soomaaliya dad soo boqasho mahane adeerkay ayay dileen maalintii baxdo lagu xanuujiyey walay waa taqaaniin yaakshiid sheekh salaad ciise
waxay kaloo dileen maalintan aasteynay Sheekh Cabdi Faniinto oo godka adeer ila dhigayay salaadan ku tukanay masjidka Sheekh Suufi casirkii maghribkii markaan ka tagnana waxa la ii sheegay inuu dileen laba maalmood isku xigta ayaan tacsiyaana marka ilaahay baa waqtigooda intaas qadaray ilaahayna shahaado u siiyey alxamdulilah meel fiican ay ku baxeen markayaan la baqin qof walba ajalow leeyahay midda kalean rabay inaan saxo shabaab mabda' bay ku dagaalamayaan sheekha xoogaa inuu nisyaan ku dhaca laga yaabaa anaa u sii dhammaystiray mabda' ay shabaab ku dagaalamayaan qofkii u malaynaya shabaab waa la dhammaynayaa ma baaba'ayaan shabaab shabaab waxa baaba'aya keliya waa askarta ciyaal la qalday mabaadi'dooda ilaa masiixu dajaal ay joogaysaa sida uu noo sheegay sayiduna cali markii la baabi'iyey bani saxaabii wuxuu ku yidhi alxamdulilaahi aladii qadca daabir alkhawaarij markaasuu sayid cali yidhi kallah wuxuu yidhi ma baaba'ayaan waxay ku jiraan rag sulbayaashood iyo dumarka riximkooda laa yazaalu aakhiruhum maca masiixu dajaal horta middaas sheekhu inuu halmaama laga yaabaa ma baaba'ayaan nimankan ciidanka waa geed waa mir shabaabka ciidanka waxaa la yidhaha caskari jihaadi waa mir geed ka soo dhacday geedku wuxuu leeyahay jirid iyo caleemo u leeyahay jiriddii iyo caleemihii ayagoo ay sameeyeen aljihaasu listikbaaraat soomaaliya dan kale in la kala baqo ma anigu waxa weye runtaan sheegayaa ayaa sameeyey waddankeena khayraad ha laga lahaado ha nagula dib dhigo taas dowladday u taal waxaa sharaf le madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh saddex ayuu sheegay hadalku markuu madaxweynuhu ka soo baxana waa qoraal wuxuu yidhi afkaartan kala dagaalamaynaa waxaan su-aashayda aan weydiinayo sheekh qorana waxay tahay culummadu intay fadhiisato oo midowdo afkaarta nimankaa lagula dagaalamayo iyo istaraatiiji tafriiq lidid alqawaarij almucaasir inay noo dejiyaan taasaan ka codsanaynaa midda kale waxay tahay ciidanka la dagaalamaya in waxa weeye istaraatiijiyadooda la dejiyo oo lagu jiheeyo inaysan qabiil la dagaalamayn inaysan dowlad shisheeyo oo darisay la dagaalamayn inay la dagaalamayaan khawaarijul mucaasir qofkii dilana oo la dhiso damaa'irta iyo qalbiga iyo ruuxda ciidanka taas waxaa wasiirka ayaan ku weydiinayaa midda kale waa dhammaystiraya walaal waa soo khatimayaa sababtoo waqti mahar waxa laga hadlayo waa nafsadeennii oo bannaanka la geynayo haddaan xaqiiqda la sheeginna waqti ma noo hari waqtigiin lasoo xiro waxba maaha raallina iga noqda midda kale waxay tahay ganacsatada wasaaradda ganacsiga in dowladdu inta u wacdo ganacsiga la mideeyo dhaqaalaha dadka siinaya laga wacyigeliyo waa la yaqaanaa ganacsatada wasaaradda ganacsiga ku leh qof walbaba booshiishin buu shabaab leeyahay inuu kala dagaalo odayaasha waxaa qaatay wasiirka arrimaha gudaha axmed macali fiqi way wadaan maalin walba way ka hadlaan maalintii ugu dambeyda hadda universal nin kastoo odaya wuxuu yidhi odaygii waxaan dhaqaalo siinayaa mushaah siinayaa shabaab bannaanka keena wasiirka dhallinyaradana haddii wasaaradda dhallinyarada dad u shaqeeya ay jiraan waa inuu isagana caawo intaas uu sheego waxa weeye nimankaanu qofna ma noo reebayaan walaashay hadda khayr allah si mar walba inaan kusoo celceliyana maaha waxa ay sheegta waxaa ka mid ah in wasaaradda loo sameeyo caafimaad gurmad oo wax walba sababtoo hadda qof bukaanaha la keenay maantoo dhan halkay ka daweynaa iyo xaggan ka daweynaa qofka inta lagu hayo naftaa ka dhacaysa laakiin emergency hadda waddanku taaganya wax ayaa ciyaara oo sheekaa uu taagan yahay midna ma jirto wasalaamu calaykum haddaan idinku dheereeyana raali ahaada bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calaa nabiyina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin wasiirka maxamed barre maxamuud gudoomiyaha warta nabadda saynab sheekh suldaan cabdiqani dhammaan asxaabta iyo waan salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dabcan waxaa bilowday kacdoon oo maanta haddeertaan meeshaan agu fadhino wasiirkiinii dhallinyarada oo maanta horna hor kacaayo dhallinyaroy kacdoonka micnihiisa waxa waaye in si dhab ah loola diriro fayraska al-shabaab oo dal iyo dadba runtii curyaamiyey sidee ula dagaalamaynaa annaga roolkeena muxuu yahay
roolkeena waxa waaye inuu yahay in ka noogu dhow ee aan wejiga ka qabsanayno 15 sano muud ku jirnaa oo horteenna wax lagu qarxinayaa, horteenna wax lagu dilayaa, oo aan u jeedno qofka wax dilaya. Haddana saas ay jirto waa ka aamusanna, annagoo og qofka wax dilaan ka aamusanna, nafteenna u baqaynaa. No way, wiil yar oo urdufa oo maandooriye madaxa looga soo buuxshay oo xashiish laga soo buuxshay inuu isku qarxiyo aqoonyahaniintii, dhalinyaradii, wasiiradii, xildhibaanadii, wax garadkii dalkan mustaqbalkiisa inuu isku qarxiyo wiil nolosha ka dhacay, ma aqbalayno, mana la aqbali doono muudka aan ka soo baxno. Muudka aan ka soo baxno. Anigu isbuuc ka hor waxaan ka yimid meel la yiraahdo Ceel helay oo runtii oo deegaan oo hadertan furuntii dagaalka Al-Shabaab ah gobolka Galgaduud ugu soo dhow ah. Awal meel sana dhaqan la yiraahdo joogteen, dagaal dowladda iyo dadka shacabka deegaanka ay ku jireen ayaa lagu qaaday Ceel helay furuntii 10 kilometer dib loo dejiyey. Halkaas wixii ka dambeeyay waa meel uu kuma dhaleen tamaamshaysan iyo abaabul u baahantay annagana sugeysayna deegaankaas horeyna runtii. Halkaasaan tegey sababta u tega ma ahan inaan dagaalyahan ahay, inaan geesi ahay, inaan qidada ma ahan. Justi waxa waaye anoo Norway ka imid inaan wiilashaas furunta dagaalka jooga aan moral support siiyo bis. Annaga dhammaanteen ma ahan in dagaal in ka rabo ama aad dagaalyahan intihiin, justi moral support inaan siino furunta dagaal talo tega taas waaye. Marka fadhigaanka kacno ee adaha dowladda aan la shaqeyno, ta ugu muhiimsan oo aan ka bilaabayno shaqada waxa waaye aan soo sheegno geed walba oo shabaab ku dhumanayo. Assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Nabadoon Cabdiqaadir xarago hal daqiiqo si waan soo xiranaynaa. Nabadoon ka dhowr jeer gacanta taagay. Nabadoon rano. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajma'in. Madaxda halkan baanalka fadhida wasiirka iyo suldaanka iyo gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijkan waa barnaamij runtii qiimo weyn u leh dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan markaa aad iyo aad ugu boorin lahaa in arrintan dhalinyarada maadaama ay caawa loo yeeray, annagu waxaanu u fadhinay waxay ahayd in wacyigelin weyn oo qiimo leh la sameeyo. Dhalinyaradu waa hantida dalka, waxa weeye waxa la doonayaa inay sida ay u hadleen ama sida barnaamijka ay uga qayb qaateen in la sii xoojiyo. Waxaan markaa baaq u dirayaa annagu haddaan odayaasha dhaqanka nahay, dee dagaalkana waa lagu jiray, barnaamijkuna wuu socdaa, waana lagu dhintay waa taa ogeydeen odayaashii dhaqanka. Marka waxaan aada u soo jeedin lahaa oo xukuumadda gaar ahaan weliba madaxweynaha in guddi qaran ee wacyigelin la magacaabo oo abaabula dowlad goboleedyada iyo dowladda qaranka dhammaanna ay Soomaaliya guud ahaan barnaamijkan uu ka wada hirgalo. Ma aha koonfur keliya ciladdu meeshii ka jidho, dhammaan waxaa la rabaa in si fiican oo qiimo leh oo Soomaaliya oo dhan waxaan way wada taabatay, culimadii baa ku maqan, ganacsatadii baa ku maqan, dhinac kasta waa loo jabay. Saa darteed marka waxaan aada u soo jeedin lahaa oo anigu barnaamijka waxaan aada ugu qanacsanaa sidii ay u socday, laakiin guddiga qaran ee barnaamijka weyna oo in gobollada iyo dowlad goboleedyada iyo degmooyinka iyo kulliba say u saamayso in barnaamijkaas la dabagalo oo la sameeyo oo waliba xukuumaddu ay aad iyo aada ugu dadaasho. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ciidamada qaranka Soomaaliya dalka mas-uuliyad baa ka saaran. Shacabka Soomaaliyeed wax badan bay kaga qayb qaadan karaan, laakiin ciidamada qaranku iyagaa laga rabaa inay dejiyaan taqdiidkii iyo sidii ay dalka dib u xoreyn iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed inay iyagu dhigaan, inay iyagu barnaamijka dejiyaan, inay ula yimaadaan xukuumadda iyo shacabkaba sidii loo wax loo qaban lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhalinyaradu si gaar ah ugu mahadcelinaya caawa, dhiirranaanta iyo dhibaatooyinku inay soo xaraan, inay dhalinyarada dhibaataysan waa istaqaaniina doona oo waca ummadda u yeera. Waxaa la rabaa in la isbadbaadiyo oo wixii
mugdi ku jira oo jahli keenayna in layska saxo wixii dhibaato ana layska qabto insha Allahu ta'ala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay wadoonku. Suldaanka ayaan mulaaxadaadkiisii hadalladii meesha laga jeediyey insha Allah hadalladii ugu dambeeyana dhihi doona, kadibna wasiirka ayaa inoo soo xiri doona. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى الصحابه اجمعين ان وحن املينا يا كل هذا لا دهو او قيمه له او نغه هري ان انو جيرين انت لا شيغي او دن وا اس ودا كبيان هل دينع بينو اسودان ا هبين دويد بان كل بان وحن لها يضروب اي مد عقوش و باهدو مركي ميدودو عقوش اسكو مد بين نكونيسا oo loo kala eegi mahayo qofku ma khabiir ba ma professor ba ma qof yar ba ma qof weyn maalinka adeeddu ay kulushahay oo biyaraantu ay jirto oo maxaan ku iraahday in haraadka badan leh dadko dhan saqiir iyo kabiir waxa laga sheeganaya waxa la yiraahdo on ba laga sheeganaya on ba ahay on ba ahay oo baan isku dhilno galo xanuun noocaas ah oo na wada mideeyay aqligeena mid ka dhigay ayaan waxay nagu noqdeen mushkilad mushkilad oo baahan xal qaran bay nagu noqdeen saadarteed ayaa hal qof oo naga mid ah hadalku uu yiraahdo uu ku filan yahay in lagu howlgalo oo la dhaqan geliyo hadii hadalladii oo inta la soo wada keeno qof walba intii ku jirtay uu miiska soo saarana hadii waa taageere iskabtay weeye ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha naga aqbalo annaga ajirsiyo annagu guuleeyo dalkeenana ilaahay subxaanahu wa ta'aala amni iyo istiqraar annooga dhigo midda sheekhu uu sheegay jazahullahu khayran wa runtis mabda' weeye mabda' ku badhinta qofka in la dilo bal nabiga sheegay salawaatullahi wa salaamu alayhi hadithka abdullah ibn umar oo ahaa wuxuu yiri kullama talaa minhum qarnun quti' wuxuu yiri Cabdullaahi ibn Umar 12 goor waa dhantay intuu ku soo celiyay kelmadda markuu gees ka soo baxaba waa la jaraya gees kala ka soo baxaya waa la jaraya gees kala ka soo baxaya waa la jaraya macnaheedu waa maxay waa soo noqnoqonayaan xadiis marfuucana waa jiraayo ilaa iyo midka ugu dambeeyay uu dajaal ka raaciyo waxa hadda ay suubinayaan waa dajaalnimo anagu markaa dib fikir ka hadlayno laakiin waxaynu ka hadlaynaa ashqaasta tusaale ba sidaan idin sheegayayo shabaab waa la dhameyn karaa shabaab he wala dhameyn kara waxa la dhameynaya ma aha waxa uurka ku jira dadka uurkooda ilaahay baa leh laakiin waxa la dhameynaya waxay tahay Soomaaliya in aysan la sii noolaanin mushkilada shabaab waa arrin laga soo ururiyay karo weyn keligeen kuma nihin Afghanistan bay dhibaato ku hayeen waa la soo afjaray Iraq bay dhibaato ku hayeen waa la soo afjaray weliba Iraq kacdoonkii shacabiga markuu sameeyay al-hashdu shacbi baa laga soo ururiyay keligood ma aha qaacida iyo nimanka la dhihi jiray daacish labadaba waa ka shaqeynaya maanta qof kaba joogo limaada dowladdii iyo shacabkii baa isqaatay oo sida iyada ku soo baabiyo ku soo afjaray waxayna noqdeen cudur laga caafimaaday cid maanta soo qaadi karta qaacida ama shabaab ama maxaal yar ee daacish lama jiro waa dabiil uu noqonaya annaguna maxaynu u baahanahay heerka inaan gaarno oo in magaca qaacida marka la sheego in maxaal yar ee isheg laga kala cararo ayaa loo baahay ingiriiska waaga ay soo bixin baladatan waxay soo saareen sharci la yiraahdo shoot to kill toogo oo dil yani waxaad u toogataa inaad disho ma looga shakiyo inuu magaciisiga yahay booliska wuxuu xaq u leeyahay inuu toogto oo dilo dawladda Soomaaliyeed waxa laga rabaa sharciga la dagaalanka dadka walwaalan in la meel mariyo kaasoo lagu dabri karo dadka gacanta siinayo ma dhaqaale ay ku gacan siiyaan ma gacansata la xamaalata ma kuwa wax u jaajuusa ma kuwa lacagta u kala wareejiya ma kuwa u dagaalama waanu majar taa waa qodob qodobka xiga maxaa uu yahay dagaalka kan u dagaal dawladeed oo kaliya ma aha waa dagaal qof walba uu kaalin ku leeyahay waayo qof walba ku wajahay niman waxba xeerinaya ma aha ciidan uma socdaan dawlad uma socdaan shacab gaar uma socdaan waa un xaggee yani bulshadan iyaga ismalaha waa ajnabi waa jismi gariib ku ah bulshada oo doonaya bulshada meeshay ka qabtaanba sida hangarlihii ama dibqalloocii oo kale inay ka xanuujiyaan markay noocaas oo kale ay yihiin qof walba waxa xil uu ka saaray hadda ma qof cafinaya nagu jira dib qalloocdu meesha soo galo may way wuxuu dhamay xul u yahay qofku taabtay waa qarinaya soo ma waa nooc dib qallooca iyo abeesada iyo
inta hilibka goosato ku dhargimeyso dhiigka cabi meyso naftaadina waa ku qoonsanaysa ayagu waa noocaas oo kale malaha xayawaan haddii aan lahayeen ama ay ahaan lahaayeen waxyaabaha bahalka hoose kuwaasi ahaan lahayeen baad moodaa marka in layska dhiciyo waa lagama maarmaan fikirka khawaarijta wuu jirayaa waana lala rafanaya takfiir baa jira kuwo kaloo inkaar qabo iyaguna maxaan ku dhaha ii sheeg takfiir kale ahaa jira waxaa jira maxaa la yidhaahdaa ii sheeg daacish baa jirta shabaab baa jira say u kala dardaran yihiin baa loogu hormarayaa waxaana lagu hormarayaa kuwan hubaysan oo ummadda doonaya inay ku maquuniyaan wuxuusan ilaahay raalli ka ahayn ummaddana looga furanayo guntii iyo gabagabadii shir wanaagsan buu ahaa waana bogaadinaynaa wasiirka mahadnaq gaar ah baan usoo jeedinaynaa iyo wasaaraddaba waan idin garab taagannahay waana idinla jirnaa guddoomiyaha sidaas oo kale nashaad walba oo noocana meeshii lagu qabanahayana ballanaha inoo ahaato in lana soo xoojiyo lagana shaqeeyo waxaana noo ballana dagaalka insha allahu tacaala jannaan raadsanayna jazaakum allahu khayran allahu akbar guddoomiye saynab ayaa intaan wasiirku noo soo xirin hal daqiiqa siinaya insha allah kadibna wasiirka noo soo xiraya ma rabi inaan wax badan shiikha dabadii dhaho laakiin dardaaran yaraan leeyahay dardaarankeena wasiir dhallinyarada soomaaliyeed kuwa halkan ku sugan iyo kuwa guud ahaan caalamka iyo soomaaliya joogaba action aana looga baahan yahay ficil inaan sameyno waxay meeshaan aan ku qaadnay caawa oo wacdi iyo waano iyo tusaale intaba ahayd actionkeedii aana looga baahan yahay marka dadkii actionkaas sameyn lahaa bal inta caawa halkan fadhiso ee waqtigoodii iyo maskaxdoodii horay aan ka aragno insha allah hadday noqon lahayd supportka afka ah midka social media ah midka gacanta ah oo wixii awoodiina ah aa ku bixsanaysaan oo shiiqu uu diyaar idinkuugu leeyahay inuu hogaamin doono iyo midii furinta intaba marka taasaan rabaa inta halkaa fadhiso wejiyadooda si fiicanaan hadda usoo qaban doono insha allah haddii meel kale isaga imaan intaa hore isku naqaanin waa isku naqaanaa yaanaan arkin dadkiyo waxba qabanin meel inta la imaado wax laga faa'iido wixii la faa'iidayna aan lagu camal falin hadday kheyr yihiin ma wanaagsano marka kheyrka halkan aan ka qaadanay aan ku wada camal falno ti kalena wasiir waxaa rabnaa kulankeena dambe waxqabadaa u baahannahay inaa wax noo qabsoomay oo shiiqii la arko culimo badan oo magaalada maantay intaa yarta ah dhiirinaanka qaade uu sheegay degmooyinka aan ka aragno degmooyinka guud ahaan soomaaliya dhanna aan ka aragno aan ka aragno weliba meelaha aysan shabaab joogin xitaa inaan ka aragno dadka mar hore iska xoreeyey wey iswada ogyihiin deegaanada kheyr allah siiyey maamuladooda iyo shacabkooda iska kaashadeen inaan ka aragno min raas kamboni ilaa raas caseer soomaali isku duuban kana hadlayso qadiyadda shabaab wadankan in laga saaro guud ahaantiisa marka intaasaan rabaa waana mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته تفضل سعادة الوزير إن شاء الله أنه صحر مركا لوحان أدوغ مهد علينا شيخين الشيخ سلطان عبد القراني عبد القراني قراني إيو قدومي سينب سيد قروح ذو بدن أي برامج كان نوغسو أجيبين إيو دمان نال يرادا وقت قودة إيو جهد قودة بسوك إلي ننتاس كدب gudoomiye seenab iyo sheekhu waxay dheheen madashaan in la badiyaan rabnaa insha allah ka wasaarad ahaan waxay inoo qorsheysan oo aanu ballan qaadaynaa inaan degmooyinka gobollada dhan aan geyno degmooyinka dalka dhan wada geyno haddana barnaamijkan aynu ka dhigno degmo kasta inaan wiigiiba mar aan geyno oo degmooyinko dhan insha allah anaga u kaashanayno maamulka gobolka iyo degmooyinka intaas kadib waa runo inaan isu nimaadna keliya ujeedku wada hadalno la wacdiyo lagu kala taga maa annaga waxaan rabnaa hadduu ilaah yiraahdo maadaama aynu nahay wasaaradda dhallinyarada ama liidkii dhallinyarada inaan doorka dhallinyarada hadduu ilaah yiraahdo aan qaadan idinkuna aad garab nagu siisaan nimankani gobolkooda waa soo dhammaaday waxaan rabnaa oo naga go-an hadduu ilaah yiraahdo nimankan gobolkooda inaan kusoo koobno taariikh laga sheekeyn jiray shabaabaa jiri jiray beri soomaaliya qolo shabaab la dhahaa beri soomaaliya joogi jiray in la dhahaan rabnaa gobolkooda wuu dhammaaday waxaan rabnaa inta yaroo dhiman inaan israacino taariikh lagu soo koobaan rabnaa in laga sheekeeyaan rabnaa dulaar wayna dhicisaa biidhnillah sida dhacday hadda waddamada najaxay sacuudiga iyo masar iyo ciraaq markaad fiiriso dhammaantooda waxayna ku guulaysteen kacdoonka shacabka sidaan oo kaleo dhashay dowladda ay garab siisay
dowlad iyo shacab oo iswato ayaana lagu guuleysan karaa. Waanan aaminsannahay hadda fursada maanta taalo doorka dhalinyarada markii lagu daro, waxaan aaminsannahay nimankaasu inay kusoo aruuri doonaan taariikh. Insha allah waxaan kasii shaqeyn doonaa barnaamijkan inuu sii socdo, sidaasi lamidaana inaan ku garab socodsiino ama aan ku garab wadno dhan kale ama qeyb ah hirgelin ama macnaha implementation inaan ku sameyno. Wixii aan inta isku niri ama sheekha wacdi waano iyo tali tusaale la isku daray inaan aruurin ayadoo noot ah, kadibna aan ka shaqeyno sida u dhaqsiya badan, sidaan u dhaqan gelin lahayn. Haduu ilaah yiraahdo dhawaan waxaan bilaabi doonaa insha allah barnaamijyo aan ugu talagalayno inaan dhalinyaradu akoonno ugu furno si ay mataqaanaa tabarucaad ay ugu sameeyaan iyo garab istaag geesiyaasha furinta hore jooga ciidamada dalka ee dhalinyarada. Waxaan rajaynaynaa insha allah intaynu hadda maanta meesha joogto cawada joogta hadday intaynu waynu bilaabno, dhammaan dhalinyarada dal iyo dibadna maanta waxay diyaar u yihiin derbiga cabsida waajibiyeen inay ka qayb qaataan barnaamijkaas taakuleynta loo sameyna ciidamada. Marka waxaa idinka codsanaa idinkuna insha allah inaad hormuudka noqotiin anaga ka wasaarad ahaan iyo ani shaksiyad ahaanna waxaan ballan qaadaa insha allah akoomada noocaas ee mataqaanaa markii la furo inaan ka mid noqdo qofka ugu horeeya lacagaha ku deposit garay, qofka ugu horeeya ee wax dhiga insha allah. Waa mahadsantihiin aada idinkaaga mahadcelina haduu ilaah iraada. Geelo waa geyna asagoo geelo waxaan keenaynaa madashaan geynaynaa furimahan geynaynaa insha allah waa tagi doonaa dhowaan. Marka waxaan isleynahay shaqadu siday nagu kala horeyso inaan ka bilaabno oo ay tahay hadda sidaan madashaan oo kale wacyigelinta inaan ka bilaabno, taakuleynta ku xijinno, dhaqangelinta ku xijinno, furimahan waa tageynaa insha allah. Haddaba furimahan ma moogin, waa tagna, haddana waa sii xoojinayna insha allah. Annagoo tabaabushaysan oo abaabulnay waxaa ballanteenu ay tahay dhalinyaro heshiis ah shabaab inay iska tirtirtan heshiis ku ah dalkan. Soo saas maa ballanteen ballanteen annagoo raacinaan ku dhigeen madaxweynaha soomaaliya heshiis dunida la heshiis ah, waxaan ku fulin karnaa nimankan inaan taariikh kusoo rabno. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro heshiis ah shabaab inay waddankan ka suulisan heshiis ku ah insha allah. Waana garan kartaa dhalinyaradu waxa ay naga hortaageen fursadihii iyo wixii aan nolol oo dhan waa naga hortaageen. Shabaab malisa ay sheekeen haddii la dhaho dhibaatadooda inta ma ku taalo. Tusaale yar oon soo xasuusta daadin kugu daro, toddobaadkii lasoo dhaafay meel ceela waxaa qoday dad aan meel aysan ka dhoweyn xere ciidan iyo askar midna ka dhoweyn ay dad shacab degihiin oo weliba abaar soo barakicisay. Aqoolo hay-ada khayriya waxay usoo ogolaadeen ceel in loo qodo, riiga loo keenay waa loo soo kireeyey, shaqaale waxaa loo soo kireeyey oo mataqaana waddanka dariska ah oo mandheera laga soo kireeyey, waa ceelkii loo qoday. Injineerada ceelka qodaysay iyo qoladii ka shaqeynaysay intay ku dul yimaadeen ayay ceelkiina duugeen, dadkii laayeen baabuurka riiga gubeen. Marka dadka noocaasa dadka ceelka loo qodayeen xero ciidan maaheen, ciidanna meesha kama dhoweyn, keliya waxay ahayn dad shacaba iyo dad tuulooyin abaaro soo laayeen xoolo iyo dad dhammaanaya ayaa waxaa la rabay in nolol loo gaarsiiyo. Gurmad ceelkaas loo qodo ay dadka deegaankaas lagu samatabicin. Marka dadka noocaas u fikira ama dadka noocaasa maanta ciday wax u ogoliy male, waa dad cadow ah. Marka taas inaan fahanno cadowgaas shabaaba aan kusoo reebno taariikh horo laga sheekeyn jiray. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Khitaamuhu misk. Aada iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin dhammaantiin intiina saburtay ee dul qaadatay intuu barnaamijku socday iyo dhalinyaradii hore soo xaadirtay dhammaantiinba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.